wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa hortagay guddi baarlamaanka arrimaha u qaabilsan iyadoo su'aalo la weydiiyay. Wariyeena Axmed Daawud ayaa war nooga diyaariyay su'aalahaasi iyo sida uu wasiirku uga jawaabay. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa waxa uu maanta hortagay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joogka ahayd ayaa warkii uu soo idlaaday. Wasiirku waxa uu warbaahinta uga jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mid ah shirkadaha leyrka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa golaha wakiilada waa shaqadii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso xukuumadda iyo baarlamaanku ama xeer dejintu kala warhayso oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo ee laga wada la wada ogaado wixii su-aalaha loo baahan yahay in la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waa nagu warramnay wixii su-aalo ahaa ee la weydiiyo waanu ka jawaabnay. Waxaan u sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasoo uma u soo xirmay waa si wanaagsan. Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa inaan ku celceliyana ma runtii dee wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad maanta kama tirsiiye, xukuumad baa ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaa la qaabilsanahay. Una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu falayo xilkaan hayaabaan ayaa ku shaqaynaya iyo xeeku. Runtii su-aashaa lafteeda waxay weydiiyeen xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay waan ula shaqaynayaa dhammaan ama shirkad ahaan noqdeen ama hay-ad ahaan noqdeen ama mustaqbal ahaan noqdeen miyuu wixii waajibiga ahaa baa ka qabanaya. Axmed Midnimo, Kelsen TV, Hargeysa.